iyadoo dhammaan hadal ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble in maamul uu sheegay in gobolka Banaadir loo sameynayo gogashiisa la fidi doono degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada uu ka aramiyo dowlad goboleedkii Shabeelle. Siyaasiyiin waxgarad oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir haddii maamul loo sameynayo gogashiisa la fidinayo isla gobolka Banaadir isla markaana degmada Balcad ay ka tirsan tahay Hiir Shabeelle. Waxa ayna madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle ka codsadeen in uu faraha kala baxo arrimaha gobolka Banaadir. U sheegay in warbaahinta Soomaalida iyo madaxda maamulka Hiir Shabeelle ee Soomaaliya horey looma arkin maamul goboleed lagu soo dhisay meel ka baxsan deegaankooda, suurtagal ma aha maanta dadka ku dhaqan gobolka Banaadir in loogu sameeyo maamul goboleed gacan ku remis ah. Waxaan xusuusinaynaa isku daygii fashilmay ee dowladdan tii ka horreysay ay ku doonaysay in maamulka hadda ka jira Shabeellaha Hiir Shabeelle loogu sameeyo maamul goboleed magaalada Muqdisho, kaasoo shaqayn waayay. Suurtagal ma aha in meel ka baxsan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir maamul goboleed gacan ku remis ah looga keeno. Shirkan la sheegay inuu ka furmay ama ka furmi doono degmada Balcad, dadka hogaaminaya iyo madaxweynahooduba waxay iloobeen dadkii lagala tashan lahaa mustaqbalka gobolka sida beelaha dega ee beesha Galmaax Yoonis iyo reer Xamar iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir in aanay qayb ka ahayn. Dadka abaabulaya shirkaasina uu yahay shir looga dan leeyahay arrimo siyaasadeed. Xamar waa Xamar, Balcad iyo Afgooye iyo Xamar xuduud ay leeyihiin. Xuduudka ha xushmeeyo asagoo madaxweynaha. Dadka la jiro siyaasiyiintaana way yaqaaniin in layska indha tira ma aha. Marka Banaadir dadka dega dhammaantoodaan Balcad ororaana ka dhahay maxaa ka leedii? Waa waxaan sax ahayn, waxaan jeclaa lahaa madaxweynaha mataqaanaa insha allahu tacaala inuu naga raali noqdo oo Hiir Shabeelle uu naga raali noqdo oo mataqaanaa uu Hiir Shabeelle ha ku sameeyo noo dhiso oo ayada mataqaanaa yacni oo aad iyo aad ayada kaligeed uun xilkeeda kasoo dhalaalo. Ugu dambeyn, xildhibaanadii ka qayb galay kulanka isla markaana kasoo jeeda deegaanada Hiir Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir uu yahay caasimadii dalka Soomaaliya isla markaana maamuladii loo sameynayo aayahooda ay ka tashanayaan shacabka gobolka Banaadir. Waxa ayna maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsadeen in madaxweyne Cosoble ay la hadlaan isla markaana uu faraha kala baxo arrimaha gobolka Banaadir. In aba qof shaqsi ay tiraahdo maqaamka gobolka Banaadir ee degmada Balcad geeyaha ma qaadahayso, ummaddan meeshaan degan ay ugu horeeyaan malaaqa iyo xildhibaanada waa dadkii deegaankan matalo iyo deegaana ka tirsan Hiir Shabeelle. Hiir Shabeelle annaga walaxaa ka dhisnay, maamulkeeda wax ka fadhiisanay, laakiin talada uguma dirnay aayaha Banaadir soo farageliyaan. Aayaha Banaadir Banaadiraa looga talihaa, aayaha Banaadirna Banaadiraa looga hadlaa. Banaadir gogolay ahayd, maantana ayadaa gogole. Shalay gogolay ahayd, maanta ayadaa gogole. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo 2007 iyo maareetay oo ku jira golaha shacabka oo aan ka mid ahayna, waxaan u sheegayaa ama aan ka codsanaynaa in aan si degdeg ah sida uu xildhibaan Qaasim yiri arrintan maqaamka looga shaqeeyo si ummadda Soomaaliyeed looga saaro konfusiyoonaha iyo marin habaabka ay ku jiraan, si looga saaro gobolkaana uu ka mid noqdo gobolladii oo asaga hormuud ku ahaa. Xamdawo Kar Xasan, Africa Cable TV, Johar.